dowladnimada aan hiigsanayno way adag tahay inay jirto. Waxaan u baahannahay garsoor hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, garsoor ciidan hufan oo ka madax bannaan siyaasadda. Ku eeg waajibaadka dastuurka uu siiyey iyo xuquuqda uu leeyahay. Waa waxa aan hiigsanayno. Meesha aan maanta joogno waa ka fiicnayn shalay in badan, laakiin wax badan baa weli qabyanaga u baahan in la qabyo tiro. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland iyo hoggaansanaysa dhammaan shacabkeeda in ay ku wada qancaan siday hadda ugu qanacsan yihiin dowlad casriya inay ku noolaadaan. Way ka muuqataa ilbaxnimadaas reer Puntland, way ka go'an tahay oo waxaa daliil u ahaa doorashadii saddexda degmo la qabtay dadku sida ay ugu soo baxeen oo tusaalooyinka qaybtood lala yaabay in dumar weliba ragga iyo dumarku markay kala cimriyaan waa kala adkaysi badan yihiin, 9 kor u dhaafay oo salaadii subax faylka fadhiya si ay u codeeyaan, iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo meel dhexaad saacado aada u badan sugayay inay codkooda dhiibsaan. Haddaan la helin amni sax ah oo sharci ku shaqaynaya oo gacan dowladeed ku jira, waxa ka dhalan kara waynu garan karnaa. Waxaa marar badan cabsi laga muujiyaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho waxa ugu weyn waxa weeye maaha dadka inaysan rabin, mana aha in farsamo ahaan la qaban karin. Waxa ugu weyn waa dhinaca amniga, maxaa yeelay dowladda dalkeeda amnigeeda sugi karin markay tiraahdo qof iyo codaan qabanayna been bay sheegaysaa. Sababtaasaa mar walba dadbanaantan runtii dhibka weyn noo geysanaysa keenaysa. Marka dowladdan ahmiyadda ay siinaysay amniga waxaa ku xiran hiigsiga bulshadan ay rabto oo ah inay hore u marto. Marka waxaan rajaynayaa dabcan wax badan oon ku celcelinno oo dadka qaybtiisa hadda ay u arkaan inay ama riyo tahay ama ay suuroobeen dabeecadaha hoggaanka hiraalka iyo fishinka oo dhan baa sidaas. Maxaa yeelay waxa aan ka sheekaynayno maaha waxa maanta haysanno. Waxa aan ka sheekaynayno waxa weeye meesha aan rabno inaan u gurno. Maanta waxa aan qabanayno waxa weeye waxa biri aan ku naaloonayno. Marka caqabadaha maanta amarayna haddaad aragtaan inay khatar tahay, waxaa ka qurux badan meesha loo socdo. Marka waxaan u baahannahay haddaynan ku dhiiran meesha quruxda badan oo marka la sheego kulli ay wada rabaan ama dadkeenoo dhan la leeyahay waa tahriibayaan, maxay u tahriibayaan? Nolol fiican waxay leeyihin, waxaan rabnaa nolol fiican inaan raadsano, dal fiican oo kala dambeyn leh oo ammaan leh oo nolol leh. Waxaa naga maqan inaan dhahno dalkeenna aan saa ka dhigano. Haddaa isku heshin dalkaaga wax xasilan oo nabdoon oo shaqo leh oo farxad leh suuragal ma noqonayso. Ma maqashee weli waddan Yurub ah oo la dhahayo waa soo hijroonayaa, tahriib baa meel loogu haysta? Wax suuragal ma aha. Waku salaam. Salaam ma rabay aawe lacagtii biilkii maanta? Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sana ku dubaray maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul ma aha. Alxamdulillah ilaahda maad iskale. Yasir Allah. Isoo cus ana u sheega. Hal xaji waxa waa laba naad. Kutu tuusii shaaftaan u ka erabaan marka xoogoo iyo dulqaad. Baar, baar, xallan u hayaa. أخبار فرحان لهم كوها يا دي ترعنا أخبار فرحان لهم كوها يا يشيك تاب هيدا ما هو حرط وراء أنت أخبار فرحان لك وش وش أو كوكو ليس صمت إنها وحن كوكو ليس هنا أويا يقصوا لهم مرضى ميما بيرو ليس وبجاجة كوكو ليس قولوا ما حالي أنا كوكا يمدي بدم بيما بيرو ليس أنكو لحل دكا بعد لغان كو دكا بجاجة
si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale.